Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Siida ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaciyay jadwalka doorashada 3 kursi oo ka mid ah 12 kursi uu guddigu shaaciyay 1 Janaayo sannadkan hadda aynu ku guda jirno 2022. Saddexda kursi uu shaaciyay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kala ah hoob eber 56 iyo hoob eber eber 2 hoob 231. Waxaa kuraastan ku kala fadhiyey hoob eber 56 uu ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal iyo hoob eber eber 2 uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Maxamuud, hoob 231 oo uu ku fadhiyey xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. 20-ka bishan oo maanta ku beegan ayaa ah diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada 22-ka bisha oo maalinta berita ay naga xigto waa tababarista guddiga iyo soo gudbinta ergada. 23-ka bishanna diiwaangelinta ergada iyo tababarida ergada. 24-ka bishan waa diiwaangelinta qabashada araajida iyo lacag shubista musharixiinta. 25-ka bishanna waa qabashada doorashada kuraasta. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay ee bilaabay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya kadib heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo ahaa in 4 maalmood gudahood lagu soo gebagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka, taasi oo ku eg 25-ka bisha soo aadan ee Febraayo sannadda 2022. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.